war adiga ma ogtahay maxkamadda aniga waxaan u fadhiyay inaan cadaalada gooyo mooyo inaan adiga oo kala dambiilaha inaan dambi ka tirtiro uma fadhiyo maxkamadda aniga hadda waxaan ku sheegayaa maxkamadda wax alaab wixii ay ku go'aamiso ayaan mooyo aniga dambiilami sidaan ku hayo dambiile ii sheeg aniga dambiilami sababtoo ah dadkaas aan dilay magaalada ayay buuq iyo rabsho iyo wax aan u baahnayn ku hayaan anigana sidaas darteed ayaa u dilay aniga waxaan qabtay shaqada booliska ay qaban lahaayeen adigana waxaad leedahay dambiile baad tahay aniga ma doonayo nolol ciriiri inaan ku noolaado ama aan ka dhudhunto booliska waxaan doonayaa nolol xornimaa adigana waxaad tahay si fiican ayaan ogahay tuugada ayaad lacag ka qaadataa markaasaad maxkamadda ka badbaadisaa diil akoxu ku naado ama wax kastoo koxu ku naado anigana waxaan doonayaa sidaas inaad iga badbaadiso mana doonayo sirtaada inaan fashilo hadda waxaad u baahan tahay 10 million 5 million sheego waxay bista khamri cab khamri ma cabo aniga waan fasaxanahay kulli bisaa amisanahay kadib maxkamaddu markay heshay cadeyn iyo markhaati waxaa caddaatay ninka la yiraahdo fasaal inuuna wax dembi oona lahayn askartana dembi baana ay ku raadinayaan maxkamadda sharafta leh ninka la yiraahdo fasaal oo dembile lagu sheegayay way fasaxaysaa abukaatiyaasha qaarna waxaan uga digayaa dadkaana dembiga lahayn in ayna dembi aynan u yeelin fasaalna sidaas ayuu ku fasaxayaa maxkamadduna way saamal maxaa dambi ma sida ray maxaa jiray dambi fisaal ya socda fisaal maxaa samayn rabtaa fisaal gaar fisaal joojo wax samayn fisaal ma noor war yar kasi u gooso ma basanaa aniga ma basanaa halkan kama tagayo halkan ayaan joogayaa garsoore halkan si fiican u dhagayso abukaata ameedkiisa halkan ayuu yeelaa anigaana dilaay aniga adigana waxaan ku sheegayaa kursigan aad ku fadhidid inaad isaga tagtid waa ay xaq uma lihid sababtoo aniga ku badbaadiyey anigoo dembi leh ayaad badbaadin lahayd ninkanna maxkamaddu wuxuu ku caddeeyey inaan dembi lahayn waxbaan dilin laakiinse aniga dembiile ayaan ahay dembiile xun weliba hal ma aha hal ma aha garsoore 4 qofood ayaan dilay aniga inspector maalinta maxkamadda horteeda boorsada adiga soo imasin dhalada khamriga adigaa geliyey soo maaha aan isagu kinna muwaaladaada adigaa geliyey dhalada khamriga si fiican u soxs anugeyga dharbaxay sidaan ugu wada ayaan saldhigi ku geeyey aniga oranaha ayaa maanta waxay la tartamaya waxay la tartamaya hal macalin oo cilmo yaryar wax u dhiga aniga oraana ah weliba macalin nyaanyaawa ha hal gabar oo biiqa laga gediyay ayuu mambuuq nusuu ka iwaanayaa